madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ay wehelinayaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ayaa kormeer ku sameeyey mashaariicaha GBLG-ga ee laga fuliyey magaalada Berbera, isagoo madaxweyne ku-xigeenka kormeerkiisaasi kadib warbaahinta kula hadlay xafiiska dowladda hoose magaalada Berbera. Waxaanu sharaxay in mashruuca GBLG-gu 10 sano uu soo socday, 10 sanana muddo 2 wajeh ay ku dhammaadeen oo GBLG-ga lagu tijaabinayo Soomaaliland, isla markaana sanadka cusub la bilaabi doono wejigii 3-aad ee GBLG ku saabsan magaca mahadnaqa ka tago. Sida aad la wada socotaan mashruucani wadaagaha dowladaha hoose JBLG af Ingiriis ugu dhahdo, waa mashruuc muddo soo socday, 2 weji baa soo dhammaaday. Waxaan imika bilaabaynaa wejigii 3-aad oo guddaha kadanageer galay. Runtii 2 weji ee hore ee soo dhammaaday wuxuu soo socday muddo 10 sannadooda. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in dowladaha hoose awooddooda maamul kor loo qaado oo la dhiso, si ay dhaqaalahoodana qaabka dhaqaalaha u kobcinayaan u bartaan, qaabkay adeega u bixinayaan u bartaan, iyo waxa kaloo ku jiray in dadka la baro, degweynka la baro ina waa tashiga dowladaha hoose iyo dadweynaha, iyo isku xirka maartay dowladaha hoose iyo dadweynaha in la baro, oo maadaama ay mas-uuliyaddoodu ay tahay inay degmadan doorata ay ka mas-uul yihiin oo adeegyadii loo baahnaa la rabaa inay qabtaan, inay mar walba la tashi la sameeyaan degmadu intay xukumaysay ee tuulada koobnayd. Barindirig Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.